kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaartaha wada nagala xidhiidha ay ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha koowaad ee TVga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Saraar iyo odayaal ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxay cambaarayeen iskahor istaagii lagu sameeyey hogaamiyaha xisbigaasi wadani mudane Xilsi Cali Xaaji Xasan ee ka dhacay magaalada Caynabo. Deegaanka Bali Calanle oo ka tirsan gobolka Togdheer oo dhowaan la sheegay inuu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq daawooyina. Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in la qaban doono tartankii xiftiga Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee guud ahaan waddanka ka jirta. Hotel Casri ayaa waxaa laga furay magaalada Gibiley ee xarunta gobolkaasi Gibiley. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq loogu talagalay dadka abaareysan ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan: madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Faransiiska ayaa waxaa markii ugu horreysay khadka taleefanka kula xiriiray dhiggiisa dalka Mareykanka Donald Trump. Khiyaartaanu jecel lahay ee hawada nagala xidhiidhay. Intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse inta aynaan u gelin faahfaahinta warkaasi ku soo dhawaada Qadar Idaha.